xaaladaha amni ee ismaamulka Garissa oo horaan ahaan jirtay mid aad u liidata ayaa haatan ah mid heer sare ah iyadoo gabi ahaanba shacab weynaha iyo laamaha ammaanka ee ismaamulka Garissa si wada jir ah uga shaqeeyaan sidii amniga iyo xasiloonida ismaamulka Garissa loo xasilin lahaa. Halkan waa buundada Garissa taasi oo laamaha ammaanka u fududeysa in ay ku kantaroolaan wax kasta oo amniga lid ku ah laguna kala ogaado shakhsiga Kenyaanka ah iyo dadka aan Kenyaanka ahayn walow ay dadka Kenyaanka u arkaan meelahan faraha badan ee la isku baarayo mid waqti dhumis ah. Haddaba qaab noocee ah ayaa dadka loogu baaraa buundada sideese lagu kala ogaan karaa shakhsiga Kenyaanka iyo shakhsiga aan Kenyaanka ahayn? Dhanka kale wadayaasha gawaarida iyo rakaabka ayaa noo sheegay in aysan wax caqabad ah ku haynin baaritaanka balse ay laamaha ammaanka amniga ku sugayaan oo kaliya. Galgalo waa gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee ismaamulka Garissa wuxuuna nooga warbixinayaa amniga Garissa haatan. Sidoo kale wuxuu noo sheegay in ay muhiim tahay baaritaanka buundada waxayna kaalin lixaad leh ka ciyaaraysaa sugidda amniga.